وحتى إسبتالات كلو دوغنية راشين كي هداية طغن كالعون جري والله قال لي حذك بريس يا باسا العنا cuntada kasoo go'da dalagyada beeraha waa mid si weyn loo iibsado bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii cuntooyinka aadka loo iibsado waxaa ka mid ah galeeyda, digirta, soorta, kuwaas oo ay dadku karsadaan bishaani. Cuntooyinka kasoo go'a dalagyada beeraha ayaa iibsigoodu aad u socdaa bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo ay jiraan dad caafimaad ahaan u cuna bilaha kale. Haddaba dad iyagu ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo ganacsatada ku iibiya suuqa degmada Xamarweyne cunto wadaniga oo aan wax ka weydiinay adeegsiga cunto wadaniga iyo sidoo loo isticmaalo bishan barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay dhaqanka wanaagsan ee soo jireenka ahaa oo ilaa iyo iminkana jira, kaasoo ah in saxuurta loo kiciyo dadka. Iyaga oo ka jawaabayana waxay yiraahdeen, badarka marna qaali ku gadanaa, marna raqiis baa ku gadanaa, marna dhaxaad baa ku gadanaa, badarka sidii hore ma aha. Marka dee xaaladiina Ilaahay baa ka warqaba. Dadka cuntada wadaniga marna waa sii, marna lama helo, mar dad baa afur la'aan dhaca, mar baa qofaa qaxwa iskaga afuro, dad baa marmar mushaari xataa iska hela, mar baa maartay saas looma helo afurka. Laakiin canjeerada waa la cunaa, musigada iyo waxaay untaa gadanaa, canjeeradeena shiidanaa, canjeeradeena ayaan iska qasanaa, canjeeradeena iska cunaa. Suxuurtana marna soorteenaana iska cunaa, mar qamadigeenaana iska karsanaa cabuul ahaan. Dadan cabdicasiis way hawa ku jirtaa. dadaa suxuur haysan baa jira, xataa waa u geynaa annaga. habeenka geeyaha suxuurta geeya, dadaa suxuurtana dad usoo gargaraaca xataa u keena suxuur aan haysanin. waxaa hadda isbitaalaadka loo dhoogan yahay raashinkii hidaha iyo dhaqanka la cuni jiray waa laga leexday bariis iyo baasta la cunaa. hortina waxaa la cuni jiray muufo, canjeero, iyo waxaa la cuni jiray soor. dhaqankii waa la bedelay, bariis iyo baasta ayaa loo bedelay, ayagana caafimaad ma leh. cambuulada, muufada, canjeerada wax ka fiican ma jiro, wax ka caafimaad badanna ma jiro. mashallah aad iyo aad u weyna loo isticmaalaa, sida galeyda oo kale, digirti oo kale aada loo isticmaalaa, iyo qamadiga oo kale aad iyo aad u weyna loo isticmaalaa. mashallah aad iyo aad u weyn. xala u dambeysa horaa kusoo saxuurtay xaafadeena oo kusoo sakays xamar jaba ayaa lasku kiciyaa gasacyaa la garaacaa. wallaahi cunto wadaniga dadka hadda aad ay isticmaalaan, inkastoo sidii hore aan loo isticmaalaynin, laakiin hadda isticmaalka aad u badan yahay ramadaankan oo kale. soorta aad loo isticmaalaa, dadka qaar cambuulada aad u isticmaalaan, canjeerada aad loo isticmaalaa, dhammaan cuntada wadaniga hadda xataa waxaa sidii hore loo isticmaalayay, inkastoo aan loo isticmaalaynin, maqaayadaha qaar waxaa jira hadda la furay oo cunto wadani bisa laga helo, dadkuna ay aad ugu badan yihiin isticmaalkeeda. waa loo kiciyaa, wax hadda soo bilowday maaha, laakiin waxaa jiro xaafad waa lagu kala badan yahay. bilihii u dambeeyay waxaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho hoteelo iyo maqaayado lagu kariyo cunto wadaniga. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.